magaalada Jowhar ee xarunta ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa haatan laga dareemayaa mashquulkii ugu badnaa kadib markii ay soo dhawaaday howlaha doorashooyinka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Ikhraac Cabdullaahi Raage ee raladan. magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa u diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha Hirshabeelle, iyadoona magaalada ay dad aad u fara badan ay ku soo qulqulayaan oo doonayo inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu wado in maalmaha soo socda ay dhacdo. maanta ayaan u kuurgalay qaabka loogu diyaar garoobay doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, isla markaana ay tahay mashquul, dadkuna ay ku soo qulqulayaan. tani waa mid ka mid ah maqaaxiyada lagu qaxweeyo oo ku yaala bartamaha magaalada Jowhar, isla markaana ay iskugu yimaadaan dadweynaha ku kala nool daafaha magaalada Jowhar. marka aan booqanayay ayaa waxay ahayday mashquul, isla markaana waxaan kula kulmay haween ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed sida ay ii sheegeen. isla markaana markii aan la kulmayay halkaasi waxa ay ku cabayeen kubishiin, waxaana weydiiyey qiimaha ay ku cabayaan kubishiinka, ayagoona ii sheegay in ay ku iibsadeen nus dollar halka markii hore la iibin jiray 3,000 oo shilinka Soomaaliga ah. in waxaana xog aruurin aan ugu jirnaa isbedelka ay la timaaday doorashada doorashooyinka ay ka jira magaalada Jowhar. marka magaalada waxaa ka muuqda xamaasad aad u badan oo aad iyo aad u qurux badan. waa tahay in koobka in kubishinka ah in imisa ku cabi jirto maanta, imisa ku cabaysaa? wallaahi billaahi kubishinka markii ugu horeysay magaalada wuxuu ka ahay 3,000, maantana wuxuu ka yahay nus dollar lacag. maxaa isbedelay? waxaa dhaqaalaha soo galay magaalada, madaxa soo gashay, masuuliyiin soo gashay, meel walba looga yimiday, hay'ad soo galay. aad iyo aad wallaahi aad iyo aad magaalada u kacsan tahay. xamaasadeeda beelo waa, ganacsigeeda beelo waa. annaga hadda markii aan joogi jirnay iyo hadda isbedel weyn u dhexeeya. kani waa mid ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Jowhar, waxauna ka waramayaa isbedelka ku yimiday kireynta hoteelada iyo guryaha, asigoona sheegay in maqaayadaha laga cunteeyo xitaa qiimahooda isbedel ku yimaaday. guryaha yacni la degan yahay isbedel ku yimiday, guryaha ciduna ma deganayn, cidaha shaksiyaadoo iskalaha ma deganayn, cid hadda yacni si martiya u degtaba iska dhaafe, haddana guryaha kireyntoodu koray u kacday oo filooyinka la jiifto, hoteelada iska dhaafe, filooyinka la jiifto, 30 maalmooda lacag 10,000 gaari lagu kireeyo waaya, maqaadiyaha meel wax laga cuno la la'yahay oo kuraastoodi ay cariiri tahay oo maaragtay layska baryaaho ninkii quraacda amba qadeeyo io banay la leeyahay. marka aad iyo aaday magaaladu u shidantay, aad iyo aaday wax u kala socdaan. waxaana rajaynaynaa sidaas iyo si lagu dareenay si naga doonsha insha Allah. koobka kubashiina markii barnaamijka aanu bilaabanayay waxaa la iibinayay 3,000, haddana waxaa la iibiyo waa nus dollar. marka farqiga u dhexeeya waa garan kartiin, marka in dhaqaale yimideen, in dad yimiday, inuu deegaanka iyo dadkii isbedel uu ka jiro waa dareemi kartiin. marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaa isbedelka maaragtay ka jira meesha. haddaba waxaan wareysi la yeeshay mid ka mid ah milkilayaasha maqaayadaha ku yaala magaalada Jowhar, waxaana wax ka weydiiyey qiimaha ay hadda wax ku iibiyaan. waagii hore magaalada ba cidla iska ahayd, hadda maxaan ku dhada sheeg waa la yimid musharaxiin iyo waxaa yimid maxaan ku dhada sheeg dad haddii aa ledna nooga yimid xamar oo marti ah, martidaasna maxaan ku dhada sheeg waxay soo geliyeen magaalada, qarash bay soo geliyeen, xoogaa xarakaadka hadda waa fiican yahay, aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Jowhar waxay caasimad u tahay dowlad goboleed Hirshabeelle, waa magaalo soo korayso, isla markaana dadka ku nool ay yihiin beeraley, waxayna iminka u diyaar garoobayaan doorashada madaxweynaha Hirshabeelle, ayagoona ay indhaha ay ku hayaan doorashada la filayo inay dhacdo maalmaha soo socda. xildhibaanada Hirshabeelle ayaa waxay ugu fadhiyaan inay u soo dooraan madaxweyne waxqabad la yimaado, isla markaana wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira dhammaan deegaanada Hirshabeelle. faadumo iyo sacdiyo waxa ay ka mid yihiin abwaaniinta Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeedo deegaanada Hirshabeelle, waxayna gabay ay kula dardaarmayaan xildhibaanada Hirshabeelle inay doortaan madaxweyne ku shaqeeyo danta iyo dadka. walaalo xildhibaanadan waxaan leeyahay wax yar oo dardaarana, musharaxa tirada badan halbaan u tabinayaa, talaha hadaad gaartan tawfiiqda wada hesheen,
taariikhina gaartiin haddaad u taagan tahay magaca xildhibaanadaan u marinayaa miririkha la daayo iyo maal xabsadaa miririkha la daayo iyo maal la xabsadaa miisaan ha la saara kii wax muuji karo magaca hirshabeelle waa inuu aad u muuqan karo magaca hirshabeelle waa inuu aad u muuqan karo magaca maamooyinkana waa inay meesha ayna maq magaca maamooyinkana waa inaysan ka maqnaan wixiina soo maray waa inaan ka mayranaa ana silacay martiyo cudurkii saameeyey saboolka iyo gaajada ilmaha siriraya liita abaaraha xoolaha salfaday dhulkoo saxare aad moodo sadanada ilaahay ma helaan qoom hadday xumaha saataane warwaan waxaan hore u saadanay saadirka aan tuugno qalbi siman sinaanaya midnimo saafinimo joog iqraa cabdulaahi raage iqraladan tifiga caalamiga soomaali kebala caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar